xogayaha duulista xisbigaasi mucaaradka wadani Nuruddin Diini oo qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlayay maanta magaalada Hargeysa ayaa waxa uu eedeyn u soo jeediyay wasiirka duulista iyo hawada ee Soomaaliland isagoo ku eedeeyay inaan waxba ka qaban garoomadii diyaaradaha Burco iyo sidoo kale Buurama iyo garoomo kale oo ka mid ah isagoo eedaha siyeeda kale u soo jeediyay Nuruddin Diini ayaa waxa uu yiri waan booqanay oo aanu tagnay garoonka diyaaradaha ee gobolka Awdal magaalada madaxdiisa Buurama garoonkaas iyo gabi ahaantiiba xiran oo noqday xoolo daaqeen sida ka muuqata sawirkan halkani waa garoonkii diyaaradaha ee maxay tolayeen Buurama oo gabi ahaantiiba xiran ay xooluhu daaqaan arintan iyadoo fidiyowna waanu sii deynay waxa waadkiisan waayay maamulkii gobolka Awdal oo dhan maayarkii magaalada golihii deegaanka bada saab hadday tahay iyo haddii ay tahayba wasiirka boosaha iyo isgaarsiinta farxaan markuu qadiyadan ka jawaabi kari waayey waxa ka jawaabay wasiirka boosaha iyo isgaarsiinta Soomaaliland oo intuu garoonkii tagay isagoo xidhan foolxumadiisa soo dhex istaagay waxa kale oo jirta oo dhibaato waa wasaaradda keliya ee ay dameera ku dhex dhaleen wasaaradda duulista iyo hawada ee ku guuldareysatay shaqadeedii waa kan isna kana ka mid ah si cad baanu u tagnay oo wixii yaalla waanu soo baarnay shacabkana horaan ugu soo bandhignay iminkana waanu caddaynaynaa waa garoonkii diyaaradaha ee magaalada Buurama oo ay xidhan oo dameera ku dhex dhaleen wasiirka dhibaatada iyo fadeexadda dul taalla tana ugu weyn oo ka mid ah iyaduna waxa jirta oo kale kana waxa weeye madaarkii Burco gabi ahaantiisaguna wuu xidhanyay intii ay dowladda kulmiye jirtayna maba uu shaqayn ee albaabadu u laabnaa waxaan u taagannahay xisbi mucaarada u nahay u dhisannahay waa inaanu sheegno hadba wixii dhaliila ee jira haddii aan dib ugu noqdo ama aan si cad u iftiimiyo burhaanteedana idin hor keeno wasaaradda duulista iyo hawada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya bishan aynu ku jirno gudaheeda waxay si cad u sheegtay iyadoo warbaahinta oo dhanna ka sii deysay inay gebi ahaanba ay la wareegeen hawadii dalkii la isku odhan jiray Soomaaliya 1960-gii taasi oo ka dhigan qayb ka mid ah xuduudaheenni inay dowladda federaalka ee Soomaaliya la wareegtay halkan waxaan idin ku cadeynayaa wasiirka duulista iyo hawada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya waa ninkaasi dhexe ee halkan fadhiya halkan waa xafiiska ee kaawa ee dalka Canada Montreal oo markii kala saxiixan iyo heshiiska sida wasiirku sheegay sida sawirkan ka muuqata waxay dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay hawadii la wareegtay farxaan wuxuu sheegay inuu nin xariif yahay oo isagu diyaarad raacay taasi kulli aqoon maaha maangaabnimadiisay muujisay haddii uu farxaan lacagaha ku khasaariyo tigdhada qaranka faa'iido ma ugeeyo halkan ma tegey raggu joogaan ma tegey Kanadiya Montreal ma la fadhiistay ee kaawo ma kala hadlay arrimaha hawada sida wasiirka dhiggiisa ah si muxuu ugu jawaabaya dowladda Soomaaliya taasu maanu sheegnay annagu xisbi ka wadani ahaan waxay hore ugu mahmahday ama ay sheegtay markii ninkii maqasha daayacay geela loo diray wasiirka duulista iyo hawada farxaan aadan haybe 2005-tii wuxuu isku soo sharaxay inuu noqdo xildhibaan golaha baarlamaanka isagoo isku soo sharaxay gobolka Murwada Jeex gaar ahaan magaalada Hargeysa degmada Gacanlibaax halkaa waxaa laga doortay xildhibaan xoog oo ay isku xisbi ka soo tartameen farxaan uu soo bixi kari waayo wuu dhacay oo codkii shacabku uu ku guuldareystay innagu kii ay shacabku dooran kari waayey baynu wasiir ka dhignay inuu wasaaradda u dhimi waa kan oo uu la daadegayo garoonkii Berbera wuu xidhan yahay kii Buurama wuu xidhan yahay waxa ku soo haray halkaa garoon oo ah kaaciga lantarasha eelbooda Hargeysa wasiirka duulista iyo hawada farxaan aadan haybe waninkaa aanu sheegnay ee isku soo tartamay xildhibaanimo ee ku guuldareystay inuu dhaco dowladdeenna waxay u magacowday wasiir ninkii xildhibaanimo ku guuleysan kari waayo codka shacabka heli kari waayey ayaa maanta wasiir noqday waa dhibaatooyinka inaa haystay qaranimo waxa geesta kale Nuruddin Diini ayaa waxa weedeen u soo jeediyay wasiirka boosada iyo isgaarsiinta ee Soomaaliland isagoo ku eedeeyay inaan waxaan shaqadiisa ahayn uu kaga mashquulay wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta ee Soomaaliland isagoo dhawaan tagay garoonka diyaaradaha ee magaalada Buurama oo aan shaqeynin oo xogayuhu ku tilmaamay inaan wasiirkaasi ka shaqeynin guud ahaanba wasaaradda boosada iyo isgaarsiinta ee Soomaaliland oo uu kaga mashquulay waxaan shaqadiisa ahayn waa sida uu hadalka u dhigayee madaxweyne ku-xigeenka xisbiga wadani waxa uu tegey garoonka diyaaradaha ee gobolka Sanaag Ceere Gaabo sidii warbaahinta laga sii daayay annaguna waanu ku lamaanayn xisbi ahaan madaxweyne ku-xigeenku wuxuu ummadda u soo bandhigay uu tusay garoonkii doofaar ku dhex baqtiyey bal xisbiga wadani dhaliisha baadhida taag ka weyn uu samayn lahaa bal yaa garan kara wasiirku taa muxuu kaga jawaabi karaa balaagad waxaanu tagnay garoonkii Buurama oo xooluhu dhex daaqayaan markuu farxaan ka jawaabi kari waayey eedeymaha xisbigu soo bandhigay wuxuu yidhi reer Awdal dad diyaarado kasoo dega ma laha garoonka haddaanu furi lahayn reer Awdal
نمبر ملاحة كفلانو كرون كنت مسؤول دقي كران سيدا درتاد والاقاوان وزير كي دولي سيهو دولي اذيقا هرهير عوضاله كهذا لو رودو كتشوه وزير كي بوساية اسكارسين تو شقدي سعانا هين باكا حالي او إساقنا دول هوقون يسو فضايحات اح إلا لو ريقي فروهي كوركا صوماليا حمسة جامح حسين وو ستار تيفي هرقيسا.